We asking our rights. They are killing for 8 persons for nothing. We need to ask our world in a normal life. Somali people, they need a life and justice. waa maalinkii afaraad oo muqdisho ay ka dhacayaan dibadbax ay dhigayaan dad ka caraysan xasuuqii Galween oo ay geysteen sida la sheegay ciidamada AMISOM. Beeraha lagu dilay, ninkii baawreeyay waa iskismaa u sii socday, waa iska shaqo xoog isaga ka noolaa. Falastiin waa xaas ka mid ah darawaladii lagu dilay Galween. Ilmiga abood Afrikaana iga dilay AMISOM, waxa rabaa xaqiiqda in la soo dhiciyo. Ilma yariis ah haystaa 7 cunug, cunugu weyn haystaa jir yahay. waxaan codsanayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu xaqeen noo soo dhiciyo wasaaraxan waxaan xaqeen noo soo dhiciyo beeraha lagu dilay ninkii baawreeyay waa iskismaa u sii socday waa iska shaqo xoog isaga noolaay way dileen waynu gubeen inay dul saareen waxaan dalbanayaa xaqeen noo soo dhiciyo madaxweynaha wasaaraha waxna waxa ka codsan xaqeen inay soo dhiciyaan dibadbaxayaasha ayaa dibadbaxoodu waxa ay maanta ka dhigeen isgoyska korontada ilaa xaafadda Buluxubey iyaga oo socod ku soo maray afaafka hore ee laga galo xerada xalane ee Madiina Gate. Dadkii ka soo qayb galay dibadbaxa ayaa fariimo cadcad u diray AMISOM iyo hay'adaha kala duwan ee taageera. Dadkani ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dibadbaxa inta cadaaladda ay uga helayaan dadkii lagu xasuuqay Galween. AMISOM waddankan waxay joogtaa 16 sano. Sanadkii waxay ku qaadataa 18 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaa bixiyay dawladda shisheeye African Union midowga midowga Europe Carabta waxaan rabnaa dawladahan ugu dul haya oo lacagta siiya lacagtii ay bixinayeen dibkaana lagu geystay waa ujeeddaa dhuxulaha madoobaadka waa ujeeddaa waxa ay ku sameeyeen lacagtii ay dawladaha AMISOM taageeraa lacagta ay bixinayeen Soomaaliya laguma gargaaro dhibkaana loogu geystaa waxaan rabnaa lacagta in laga joojiyo waxaan rabnaa in lala xisaabtamo waxaan rabnaa inay dhibaatada ay geysteen lagu ciqaabo AMISOM these people dhiigga inay banaysteen looma dul qaada karo waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu u soo baxo waxaa la dilayaa dadkan ilaa 2000 tanki ayaa la dilayay intaan maqalnay oo ilaa shalay doraad ila soo xariiray xisaab ma galaan dadka si sharci darro loo dilay ee laga tagay ee lagu leybal gareeyay ama lagu dhajiyey eraga ah waa shabaab waa beentood way ogyihiin dadkaana dad siviliyaana inay yihiin hadday rabaan shabaab inay la diriraan ha la diriraan hadday ragyihiin inay iska celiyaan annagayna laynin waxaa loo la siiyey wax la yiraaho mandate-koodu wuxuu sheegaa dadka inay ilaaliyaan dowladdana ilaaliyaan ma aha inay dadka dilaan banaanbaxan maalin walba 10 maalmood oo meedkaynana meel yaallo oo meel ku xooran yahay gaalna oo dilay muslimna dilalay malaha ama aan u sabarra ama aan iska dhicino laakiin gaalka dawladdu keentay waa dawladda inay wax nooga qabataa waa dawladda inay ka soo hadashaa we are the civil society regional banaadir and lower shabelle this protest today we are answering the massacre they are making for us the AMISOM soldiers especially in Uganda soldiers we are civil society We need our rights. The AMISOM soldiers, they're killing for the civilian, for nothing. We are asking our government and the African Union and Ugandan president. We are asking our rights. They are killing for 8 persons for nothing. We need to ask our world in a normal life. Somali people, they need a life and justice. mise waa inay ummadda xasuuqdo amise maalmo aan bilow sanado ka hor ummadda bay xasuuqi jirtay bay dardari jirtay hadda waa laga raastay dawladda farmaajo say u timid Zakari Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gelay MB-kaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta